halkani waa xarunta kaliya ee magaalada Qardho ku taal taas oo lagu la tacaalo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 lixdankii casho ee la soo dhaafay oo qora waxa xanuunkan u geeriyooday 45 qof halka tiro ka badan 300 oo qof laga helay sida ay xaqiijiyeen baahda caafimaadka waa tiradii ugu badnayd ee dad ah ee xanuunka COVID-19 ugu dhinta magaalada Qardho tan iyo markii uu xanuunkan soo shaacbaxay bishii December ee sanadkii 2019 sababta ugu weyn ee kordhisay tirada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 waxaa loo sababaynaya qaadashada tallaalka oo yar iyo tirada dadka magaalada oo korortay maadaama xilliga xagaaga magaalada Qardho ay qoysas tiro badan uga soo xagaabaxaan magaalada Boosaaso xarunta karantiilka magaalada Qardho ee gudaha waxa uu adeegtaa gobolka Kaar marka kiisaska la baaray ee muddo 3 bilood ugu dambeeyay waxa ay kor dhaafayaan 500 kiis waxa jira caqabado badan oo aan isleynahay ama sabab badan oo waxay sabab u yihiin in xanuunka COVID-19 ku magaalada Qardho si xawli ah u fido waxna kamid ah magaalada of population noqotay population ki ay tarbatay iyo dadkii oo talaalka aan aad u qaadanayn magaalada Qardho oo la keenay in ka badan 2000 oo dose oo talaalka COVID-19 ah qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka waxa ay xaqiijiyeen in dad badan aysan qaadan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan Maxamuud Cabdirisaaq Cismaan waa da'yar ku jira sanadkii 2020aad dhawaan ayuu ka bogsaday xanuunka COVID-19 Puntland markii soo gaaray talaalka anigu waxaan ahaa dadkii koowaad oo istiwaan geliyay sidii u qaataan talaalka labadii Facebook markaas istiwaan geliyay oo rabeen aan qaato baa dad ka mid ah asxaabteeda iyo qaar ka mid ah ehelkayga waxay igula taliyeen talaalkan inuu san ahayn talaal la soo hubiyay inuu xanuun keeni karo dhiigga waxa uu jiroobay kadibna uu dhiman ka dhaw marka go'aankay waa bedelay baa iska daayay talaalka inaan qaato markaas waxaan arkay dadana dad waaweyn oo talaalkii labadii fees qaatay haddana uu karoori ku dhacay oo dhib badan iyo xanuun badan ku marin aniga bisha tan aan ku guda jirno bilowgeedii ayaa waxa ugu dhacay xanuunka corona ilaahay ma has kale xanuun fara badan baan dareemay iyo aad baan u tabcaanay waan ka soo kacay hadda ilaahay ma has kale marka waxaan is ilaahay hadda talaalka waagi qaadan lahayd dhibta badan ama xanuunkaas uma mari lahayn tirada dadka uu xanuunkan soo ritay oo badanaya iyo adeegyada caafimaad ee loo fidin karo oo kooban waxay baahda caafimaadka ku riixday in si iskood ah ay u bilaabaan olole wacyigelineed iyo qaybinta agabyada caafimaadka sida afxir iyo jeermis dile intaanu xarumaha caafimaadka iska fadhii lahayn oo sugi lahayn maaragtay dadka soo ridan lahaa inaan ka hortagno maadaama ka hortagu uu ka muhiimsan yahay daaweynta marka laga hadlayo cudurka COVID-19 maadaama daawaba aanu lahaynba waxa kaliya oo la samayn karo waa in dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay cudurka kan maaragtay faafidiisa ay ka hortagaan ay qaataan awaamirta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo baaxadda caafimaadka ay soo jeedinayaan maalinba maalinta ka dambeysa way kordhaysaa tirada dadka dhimanaya waxaana badi noloshooda galaafanaya dilaaga aamusan ee coronavirus waxaana hadda dhibaatada xanuunkan si weyn looga dareemayaa magaaladan yar ee dhacda bariga fog ee Soomaaliya Maxamed Nadiif Shire Hoonlands Qardho